gudoomiyaha gobolka banaadir oo uu ehlinayo taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed taliyaha qeybta guud ee gobolka banaadir ee ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ayaa mar kale sameeyay howlgal kala dagaalanka ka hortaga daroogada oo ay maanta ciidanka amniga kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriyo oo ka kooban calakh xashiish iyo khamri duqha magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa sheegay in mar kale ay gacanta ku soo dhigeen daroogi fara badan ayna sii wadi doonaan howlgallada noocani oo kale ah howlgalku waa bilowday wuuna sii socon doonaa meesha hadda laga helay waa degmada boondheere waxaanala jooga gudoomiyihii degmada iyo mataqaanaa taliyihii saldhigga ciidamadii boliiska ahayd oo qaybta guud iyo عندك بوليس كصومالي يعني أنت بالله ما كلا حرين اه سيدو كلا واحد جوجا اه عيد بدل إنه بتسجد هسراكيش كسعودي أو وحل سعيد اه لا دجالن كيكهور تجا دروجا ذا يو يبرع ده مركا هقوله وسيس عدنا إن شاء الله ونسيس عن دونا هل اه كان أي على جرر الدونا يعني فوستو إن كان اه دروجا أه أما خمرة معمل كأه أي حشيش كه جديد كدول ده هسه على جرر الدونا waxaana lagu gubi doonaa meel fagaaro ah haddii alla idmo sida shalayba loo gubay oo kale sidaa darteed bulshada soomaaliyeed ee dhibaatadan ay deriska la tahay aana ognahay inayan raalli ka ahayn waxaan ku boorinaynaa ku wacyigelinaynaa inay hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha maamulka degmooyinka ay soo gaarsiiyaan goobaha waxaasu ay ka jiraan cid kasta oo goobtaas ee ka ganacsata ama daroogada ku karisa ama si galaangal ugu leh oo lug ku leh ayagana tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa dbiidn illah ilkariim maxaa yeelay waa halka bayska ah ee yacnii fasaadka ku dhacaya bulshadan uu ka soo baxo abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto <biple> wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigao bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya